أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimo ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar kan beelka furuda oo warkii ugu dambeeyay waa habeenimo qamis oo galay soo qodob xasaasi ah ayna soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah budlan iyo jubbaland oo la yaabay kadib markii dubba oo yiri shirki waa soo fashilmay ayagana afka soo furtay kuna eedeeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday inuu ugu talagalay fashilka shirkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yiri farmaajo shirki waxa ugu talagalay in uu burburiyo waxa laga celinayahay waa in baarlamaanka oo muddo kororsi ka saxiido orod aad ayuu yiri muddo kororsiga laga celinayo waxaad ka heshid waxba naga siinin xaaladda dalka Soomaaliya ayaa iminka faraha ka sii baxaysa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa cadeeyay inaysan ogeyn shir fashilmay sida uu ku waramay wasiirka warfaafinta Puntland isla markaasina ay ka dhageysteen wasiir Dubbe oo sheegay in shirki gabi ahaanba uu fashilmay Puntland iyo Jubbaland ay fashiliyeen shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen wasiirro ka kala tirsan labada maamul goboleedyada ayay ku sheegeen in shirki maanta oo ahaa midkii ugu rajada roona oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo xiray in dib la isugu soo laabto kadibna ay ka war heleen wasiir Dubbe oo sheegay inuu shirki soo fushilmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sir culus fashiliya ayaa yiri muuqaalka Dubbe mar hore ayaa la duubay taasi oo macnaheeda ah in Farmaajo ugu talagalayba in shirkaasi uu fashiliyo Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in qodobka ugu adag ee la dhaafi waayay maanta uu ahaa qodobka ah in madaxdu awooda wareejiso ayna si cad u sheegayaan in shirku u furan yahay oo aanu jirin shir fashilmay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ma rabo inuu doorasho qabto wuxuu kaliya aadayaa maamul goboleedyadeena waxaan rabnaa inaan ummada Soomaaliyeed la wadaagno in shirkaasi uu socday 3 cisho oo laga wada hadlayay sidii doorasho loo aadi lahaa maanta waa ajendaha lagu heshiin lahaa waxaa lagu soo xiray in la soo nasto ma jirto shir aan ognahay inuu fashilmay Dubbe waxaan oran lahaa ayuu yiri godka lagu cadaabayo muxuu go'u hubeen sheegay ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland Cabdullaahi Timacade si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa ugu talagalay in shirkaas uu gabi ahaanba fashilmo si uu baarlamaanku u hortago isla markaasina muddo kororsi loo sameeyo sidaasina uu ku yiraahdo go'aanka baarlamaanka waa final dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yiri sidii la filayay wuxuu diiday in ajendaha shirka lagu daro dooda la xiriirta maanta kow muddo xileedkiisa iyo kan baarlamaanka laba mas-uuliyadda amniga dalka xilka doorashada saddex in Soomaali ama beesha caalamka marqaati ka noqdaan wadahadalka si loo ogaado cidda gardaran ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidii caadadiisa aheyd Dubbe ayuu soo dhawaaq yiri bal muddo kororsiga laga celin la'yahay ha aado ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yiri muuqaalka uu maanta Dubbe soo deeyay horey ayaa loo duubay ayuu yiri waxaana ii sheegay ila ka tirsan telefishinka qaranka farmaajo horey ayuu ugu talagalay in shirkaasi uu gabi ahaanbu fashilmo dhinaca kale tallaabadii uu qaaday Uhuru Kenyatta oo saameyn ku yeelatay Soomaalida madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhawaan soo saaray go'aamo looga hortagayo mawjadaha saddexaad ee cudurka caabuqa 19 kuwaasi oo qaybo ka mid ahay dalka Kenya loogu soo ragayo bandow cusub go'aanka Uhuru Kenyatta ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga iyo shaqooyinkii dadka ka shaqeyn jiray hoteelada iyo goobaha dadweynaha isugu imaadaan ee magaalada Nairobi iyada oo si gaar ah dhibaato hor leh ugu keenay ganacsatada Soomaalida ganacsiga suuqa Soomaalida isli ee magaalada Nairobi ayaa bandowgaani waxa uu ku yeeshay saameyn xoogan iyada oo ganacsiyada qaar uu u horseeday inay gabi ahaanba baaba'aan xogayaha guud ee ganacsatada suuqa isli Cumar Ibrahim Xuseen oo la hadlayay idaacadda VOA ayaa sheegay in saameynta ugu xoogan ee go'aankaasi oo 70% lumiyay ganacsigii hoteelada iyo goobaha lagu cunteeyo bandowga uu madaxweynaha ku dhawaaqay saameyn badan ayaa ka soo gaaray isli ahaan gaar ahaan Soomaalida fadlan dib u daawar keenii hore ee calaansida media war degdeg ah shirki Afisione oo gabi ahaanba burburay isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka warfaafinta ayaa afka furtay isla markaasina ku eedeeyay Puntland iyo Jubbaland in ay diideen doorasho inay dalka ka dhacdo shirkiina ku dhawaaqeen in gabi ahaanba halkaasi uu fashil ku soo dhamaaday
marmarsiyo xoogan ayay helayaan isla markaasina maalmaha soo socda waxa ay doonayaan in baarlamaanka la horgeeyo muddo kororsi shirkii u dhexeeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee ka dhacay Afisione ayaa guuldarro ku soo dhamaaday kadib markii lagu kala booday qodobadii ugu adkaa halkaasi la isku mari waayay farmaajo waa uu tanaasuli waayay Puntland iyo Jubaland way ku adkaysteen hase ahaatee gabi ahaanba waa uu soo burburay beesha caalamka ayaa gacmaha afka wada saartay shirka ayaa fashilmay kadib markii la isku mari waayay dhowr qodob oo diiday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo sida calan sida meed iyo xogta ku heshay oo ay ka mid yihiin in ajandaha shirka soo socda lagu soo daro amniga doorashada gaar ahaan doorka hay'adaha amniga ee xilliga doorashada si loo ogaado cidda mas'uuliyaddaasi leh Ahmed Madobe iyo Saciid Dani oo musharaxiinta mucaaradka kula midaysan madasha badbaado qaran ayaa qaba in kadib wixii dhacay 19kii Febraayo markaasi oo ciidamada amniga ay weerareen musharaxiinta aan farmaajo lagu aamini karin amniga doorashada gabi ahaanba iyo midowga musharaxiinta ama qof kasta u taagan doorasho in lagu aamini karin farmaajo ayaa sidoo kale diiday in ajandaha shirka lagu daro dooda la xiriirta muddo xileedkiisa iyo kan baarlamaanka ee dhamaaday iyo in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto wada hadallada dhici doono gabi ahaanba gacanta ayuu ku dhuftay Puntland iyo Jubaland kursiga ayay ugu istaageen siyaasiyiin badan ayaa u mahad celiyay Puntland iyo Jubaland qorshaha farmaajo ee guracan isla markaasina uu doonayo in ay markhaati kaliya ka noqdaan sidii uu doorashada u boobi lahaa wasiirka warfaafinta xilka sii haya Cismaan Dubbe oo shir jaraa'id qabtay ayaa guuldarrada shirkaasi ku eedeeyay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland isaga oo sheegay in aysan rabin in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi xukuumaddu waxay ay maanta u cadeynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed Puntland iyo Jubaland aysan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho uu aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo waana wax laga xumaado in labadaasi madaxweyne Puntland iyo Jubaland ay noqdeen jid iyo jihadiid aan doorasho ogolayn ayuu yiri Master Dubbe farmaajo ayaa goorsii horeysay oo maanta ahay sida warbixintayna ku tabinay ogolaaday in ka qaybgalayaasha shirka la ballaariyo laguna soo daro qaar ka mid ah mucaaradka balse waxa uu diiday dhammaan qodobadii kale ee la doonayo in ajandaha lagu soo daro si kastaba ha ahaatee saacadaha soo socda waxa afka soo furan doono Puntland Jubaland midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qof kasta oo shirkaasi u dhundleela hase ahaatee wararkayna xiga ayaa ku soo dabin doonaa maanta shirka fashilka ku soo dhammaaday gebi ahaanba dalka waxa uu sii gelinayaa qalalaaso siyaasadeed iyo tuhunkii laga qabay in farmaajo uu ballansado baarlamaanka isla markaasina muddo kordhin loo sameeyo calan sida meediya ayaa hore u sheegtay haddii heshiiskani uu fashilmo in farmaajo gebi ahaanba maalmaha xigo oo si toos u aadi doono baarlamaanka isla markaasina muddo kordhin loo samay doono sidaasina oo yiraahdo muddadaasi aniga ayaa leegu daray dowladda waa ay sii shaqaynaysaa doorasho nadiif ah ama doorasho qof iyo cod ah ayaa qabanayna xaaladda dalka iminka washwash ayuu galay fadlan la joog oo daawo wararkayna degdeg ah dhinaca kale jeneraal Biixi oo war cusub ka soo saaray maanta duulaankii dhuusamareeb General Maxamed Halil Biixi taliyaha ciidamada dhulka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaaladii ciidanka xoogga dalka maalmahan ay ka wadeen qayb ka mid ah gobolka Galguduud ay guulo ka gaareen taliyaha ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab ku jabiyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Labidulle ee gobolka Galguduud dagaal culus oo maanta Arbaco ah ay ka dhacay ayuu sheegay General Biixi in lagu jabiyeey ururka Al-Shabaab deegaana dhowr ahna laga qabsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21-aad ayaa la wareegay fariisimo hor leh Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhanka koonfurta kaga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb shalay madaxweynaha Galmudug oo furimaha dagaalka tagay waxa uu ballan qaaday in ciidamada laga taageeri doono wax walba oo ay u baahan yihiin inay helaan si xoreynta deegaanada Al-Shabaab uga qayb qaataan dhiirigelin culus ayuu soo siiyay Master Qorqor calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid dhageysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka